هدي عن مدون وحبضن أيان أبكرنا أنا مليهين وحانا هاي دق أو غلط عن لهين غلط وانا قد عكرا صح وصمين كرنا هدان قد دلنا وحان ربنا غلط كيني نول الشيغو هدان وحفي عن صوبنا نرو دير جديو بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مركا لكسوة دوادة برامج كيني سوح بناكسن بندر ميديا سوح بناكسن بندر ميديا وحن كسوة قادن دونا دونا سبحانه وتعالى إدمو إن وريسي يرعن وريسي أن ليا لن دونا قدومكو حيقينك مدشا سمت بحيطة بيلها بناديريقة مدن برفسور محمد علي شيخي وأن وحكربنا أو أن ربنا وحكوي دينو مدشان لس لما لما مدشان لما قاعد بحذاي مدشة سما تبحين تبلا بنادريجا إيه سواها الله أس أسي هدف كإليهن يو إيه وحيالا هيك سنة أيان أيام ربنا وحكوي دين إن شاء الله تعالى وحد الله سبحانه وتعالى أسبوع الله سورة في يوحنا ورئيسي كقادني إن قدوميها إن مدشة أيان كقادني ورئيسي الله يلاني عندنا ما أنت وحان ربنا إن ورئيسي الله يلاني سيدا سوكله ولا كنا بروفيسور كنا ورئيسي كقادنو إن شاء الله تعالى وحان لقى وحان هو كوعي دونا خد كتلفون كيان لحرير دونا لصعد ونعكس إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بروفيسور. السلام ورحمة الله وبركاته. ورحمة محمد من سيتاي خير الحمد لله هذا وفي عنا ما شاء الله هذا وفرح سنها إن أنا خدت تلافا نكو هلو اللي قاعد نصيصي إن أضمنت أن قال قاعد برنامج كنا سوحنا نكسين بنتر ميديا برنامج بروفيسور وحرو أنا وحكا ويدينو إن ما المين اللي سود دافع يي الله بأسبوع كهر واحد مجا عودين إن مظل ليا مظل لما قاعد بحذين مظل شاسمة تبحين تبيلها بنادريجا وهذه يا أصحاب كل هرمود داوتيهين ولا لكن كل شيء غير عيان هذا بدت بدنا يحس ويدينا عيان مظل شال الله أساسي هدف كل اللي جليه iyo waxyaalaha ay rabtay inay qabato ay dad badan isweydiina dadka qaar kood faham xun ay ka aaminsan yihiin hadaw maanta xarna walaal een gudoomiye professor inaad xogaa sharaxaad dheer naga siiso sababaha keentay inaad madashaan aad aabo aad istaan ama aad abaabishaan iyo waxyaalaha aad higsigeena u yahay iyo mabaadiida aad ku shaqeyn doontaan ayaan insha Allah taa wax ka weydiin doonaa fadal adigoo raali ah noo sharax sababta aad aastaan sababta aad u aastaan madashaan la magac baxday madasha samata bixinta beelaha banaadiriga محمد وهرت ومهد سنتها وحانا كاغا مهد علينا يا مرور بإنا دو تاغا مهد هي قدميد بنادريا إلهي أجري حسنات الله كاسيو حدي آن كاغا ورقو مدشة سمت بحين دو بيلا بنادريا صوت دو أساسي وحي تهي مدكان أقوان سنهين قوميد بنادريا إدغان كونفورت صوماليا أو حقوق الدستوري أهل دوتسيي وحق درسي أتباد mid tan badale iyo mid bulsho ku dhacday maanta oo geedka codka Soomaali siyaasadda dalka ay ka jirtana marxalad cusub ay marayso sawt talawaad waxa waye gudiga samada bixinta banaadiriga waa aasaasay in lagu gaaro yoolka ah in qoomiyada banaadiriga oo isku duuban oo si wada jir ah u difaacaan حقوق دول السياسات دي بغن بغالة كيوة سي عدالة اي كجر يدولو كجرو حقيقين تهي ملوين تدد الصومال دلت الصوماليات ونبدا بلشدي سنة هشي سيلوغونا هرقلية الديمقراطية اوود بله اني دفاع دو هورين عمر الصوم حقوق دا اساسي اي مواطن الصوماليات او دقال سكي هالكي اما بابي دولة العان يظلم كهب صدي أيا اسمه مدرسة سمت بحنتا بنادريا قوان صدي إنو وإستاغو وقولو ليو مدين تبعراه بنادريا سلو عريو بدل سياسة ذات أو صوك كهايا سنان يعدادة صوماليا حالها سياسة ذات دلتا كجرتنا حوق سوق شاقشو ظلمي iyo cadaalad darro ayaa qasbaysa in guddi madasha samata bixinta banaadiriga ay qaado mas'uuliyad xaqiijinta
qaab lagu mideeyo qowmiyadda banaadiriga ee dulman si ay u yeeshaan awood ku difaacdaan. maxamedow waa fahamsanahay dad badan ayaa ogeyn ama isleh waxaanay tiila sameeyey maxay tahay, maxay qabanayaan, intay u socdaan, maxay rabaan. dad badanaa siyaabo kale u kala fasirtay, laakiin annaga cidna duulaan kuma nihi, cidna ma taqaanaa, ma necbani. qof kasta oo banaadiri ah madashaanay tiiwo furan tahay oo wax soo kordhin karo, aqoon leh, siyaasiyiinaan aruurin u hayna, aqooni ahaano, culamaauddiin, bulshada rayidka, dadka ugu fiifiican, oday dhaqmeed, kulli waa isku wada keeni doonaa haddii ilaahay karaali noqdo. waxaan aan ugu baaqayaa beelaha banaadiriga naftigooda inayna garab istaagaan oo ay gacan ugu siiyaan hoosha aan wadano. waxaan kale oo ma aragtay oona kala geynaya tafaraaruqna u sameynayana inaan meel iska dhigno, aan u soo jeesano ayatiinka banaadiriga. tan kale ustaadi, ee waa mahadsan tahay maadaama sharaxaad dheer aad naga siisay. waxaan rabaa in wax kaa weydiiyo, maadaama aad hadda hawshaas aad ku mashquulsanteen, marka mabaadiida ay ku shaqayn doonto madashiina, wax ma nagu sheegi kartaa mabaadiida idin degsan? mabaadiideena waxaa ka mid ah, horta guddigan waa guddi leh shaqsiyaad qaanuun ah, waxay u furan tahay bulshada beelaha banaadiriga. yacni waxa waaye midab takoor ma jiro, ma garad, qof kasta waa u furan yahay oo aqoon leh, siyaasi ah, caalim diin leh, sumcad ku leh bulshada, way u furan tahay. waxay kaloo oo guddigan mabaadi'diisa ay ka shaqaynaysaa waxa waaye, wuxuu ixtiraamayaa xorriyadda hadalka iyo xog iskaashiga beelaha banaadiriga dhexdooda. guddiga samatabixinta mabaadi'diisa asaasiga yahay joogdintiisa. guddiga samatabixinta beelaha banaadiriga wuxuu ururinayaa qowmiyadda banaadiriga sida siyaasiyiinta, ganacsatada, ardada, dhalinyarada, haweenka, culamaauddiinka, hogaanka dhaqanka iyo xirfadleyda, yacni farsamayaqaanka. kulli waa la soo wada aruurinaya, qof laga tegaayo ma laha. waxaa kaloo aan go'aansanay in laga shaqeeyo dhowridda wadajirka midnimada beelaha banaadiriga, lagana heshiiyo wixii tabasho ah iyadoo loo isticmaalayo qaab heshiis bulsho oo ay hogaaminayaan aqoonyahanka, culamaauddiinka iyo hogaanka dhaqanka. in la horumariyo dhalinyarada iyo haweenka, loona abuuro fursado shaqo iyo waxbarasho, iyo kuwo laguna dhiirageliyay inay si buuxda ugu qayb galaan hanashada mustaqbalka siyaasadeed, dhaqaale, dhaqan iyo horumarba. in la ilaaliyo lana horumariyo hidaha iyo dhaqanka iyo caadooyinka banaadiriga, gaar ahaan luqadaha, diinta Islaamka iyo kheyraadka kale ee Ilaahay ku manaystay. tan ugu dambeysa maya inuu u doodo xuquuq kasta ee ka maqan banaadiriga. taas waa muhiim, inuu u doodo xuquuq kasta ee ka maqan banaadiriga. ugu dambeyntii, in la sameeyo cilmi baaris wax ka tara isbeddel, wax ka tara isbeddel lagu baadigoobayo istaraatiijiyad lagu horumarinayo nolosha iyo mustaqbalka beelaha banaadiriga. istaraatiijiyad in la sameeyo waa muhiim, maxamed. istaraatiijiyad la'aan lama shaqayn karo. haddii kale waxaa noqonaysaa dad iska socdo oo waxay qabanayaan ama ay sameynayaan aanan fahamsanayn. marka istaraatiijiyad markaad samaysatid, wuxuu ku tusinayaa yoolka aad u socotid, sidaa ku gaari lahayd. hawlo badanaan wadnaa, shaqo fara badanaana hortaalla. waxaan u baahanahay, sidaan hadaati u sheegay, walaalaheena banaadiriga tafaraaruqa meel iska dhiga, aan midowno, danaheena aan u soo jeesano, aan wax wada qabano. taas ayaa iga waana ah. dadka badan oo isleeyihiin, dadkan intay u socdaan iyo maxay rabaan, waxaasaan u soconaa aan rabnaa, inaan beelaha banaadiriga aan midayno, inaan beelaha banaadiriga wax aan u qabano.
meel kasta ay joogaan. Gabagabadii marka professor, maxaad ugu baaqaysaa walaalahaaga ee qoomiyadaha beelaha banaadiriga? Mar kasta waxaan dhahaa hal midho. Soomaali waxay tiraahdaa iskaashato ma kufto. Haddii aan midowno, wax badan ayaan qaban karnaa. Annaga ma lihiin, waxaan nahay dad oo khalad aan lahayn. Khalad waa naga dhici karaa, sax waa samayn karnaa. Haddaan qaldanno, waxaan rabnaa khaladkeenni noola sheego. Haddaan wax fiican suubinana, nalagu dhiirageliyo oo yaan isfiirsanin oo yaan la dhihin waxay sameeyeen arag iyo kan iyo waxyaabaha oo ma arkino oo aan oo waqtiga dhuminaayo iyo maalka dhuminaayo ha laga fogaado. Qof walbana banaadiri ah meel kasta adduunyada uu ka joogo, arrintaaneytii waxay ku tahay arrin muqadasa inuu ka shaqeeyo midnimada beelaha banaadiriga. Dad badanaa waxay dhahaan banaadiriga iyaga ishaysta. Qabiil Soomaali aan maanta ishaysanin ma jiro. Yaan fikrad khaldan lagu sheegi walaalkiiyo banaadiriga. Soomaali fiir qabaylada oo dhan ishaystaan, laba kalaba isku dilohaya. Annaga dad iskama dilin, xoolo iskama dhicin, dad walaalo oo isjecel ayaanu nahay, oona lagu tilmaamo inaan nahay dad xadaarad leh. Marka ilbaxnimadaasi ha naga muuqato. Mar walba ayaan idinka codsanaa walaalahaygiiyow, reer badanaan idin rajaynaa meel walba aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeena Professor Maxamed Cali Sheekh oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga madasha samad bixinta beelaha banaadiriga oon maanta ku casuumay Saake barnaamijkii Subax Wanaagsan. Inta aan barnaamijkan kusoo gabagabaynaya, walaalkeen Maxamed Xaaji Amiin kala soo Bandar Media, idin la asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Professor, adiguna aada oo maanta oo maasanta waqtiga qaaligaana siisay. Adigaa mudan Maxamed.